waxay isdhex galay ee la garan waayey fudiya faar loo kala saari waayo ee isku murugsanaa hargeysa iyo berbera iyo bur ay caagada la wareegayaan iyo fowstooyin maran waa siraha ugu waaweyno fashilmay waxaa ka go'an wix l odhan jiray shiidaalka waxaa ka go'an wixi la odhan jiray rasaasta haybe caligaas oo ay xagga hooyo ka walaale yihiin master khalasman oo ahaa ina kii ku dheeldheelayey faysal cabdi botan iyaga oo kala ah reer hagar iyo bahara sameasaaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aab asxaabta ku xidan janalkan mal t v gud iyo dabad meel kasto aad joogtaanba waaintaa kabacdi cidda inagu cusub waxanu leenahay leegta iyo sheerta hanaga ilaawina anaa orwada markaynu intaa dhaafno maanta waanu ka hadlanaa aaad cus usbma ada co waa ciidankii qaranka oo hore intay u ruqaansadeen galay jiidihii ay ka bakbak lahayen inamada yare meesha lagu soo ururiye iska daciifka ahay waxau meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midnaba aan garanin waxaa wey ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan waxay hore ugu durkeen jiidaha xiga xagga laascanood ciidankaasi may arag wax dagaala dhinacyado way ka dhaafeen laamigana way mareen waxaan u sheegayaa haddaba inamada yale bartaa ka bacbacleh war ciidanka waa kaa idin soo galay horaantiisii waa kaa siduu doono u soconaya dee maxaa idin helay wx ad radiin idin yidhahdeen ka dhaha midia ee aan naga lahaydeen midia wala waay taasi waa mid waxaan idiin sheegaya asxaabayey habeen hore ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan oo meel dhexe maraya waxaa isaga soo galay niman gaas dhegola oo reermiyya oo gurmada oo shan iyo labaatana nimankaasoo aada u hubeysnaa gacanta ayaa lagu dhigay iyaga iyo hub ixia aysiteenba waa la hayaa waxba madia kusoo sawiri maynoo odhan mayno wa naga halkaa ku biraynni naga halkaa ku dilaynaa siaan na odhanayna annaga inoo taalaa waxa weyi ninka imika inala dagaalamaya ee doonayoru somalilan la dagaalamo aydabada ka wadaan farax macalin ninka la haay farmaajo iynika lhaa abdiweli iyo waxaad ku garan karaysaa n idiin fahamsiin karayaa oo aan idiin dareensiin karayaa inaanu meel laba u socon ma maqli jirtan ciidan lahao tatar oo aduyaa mar qabsaday ciidankaa tatarka lahaahdo weli adduunyadu way garan lada waay doonayeen wuxunbay ahaayen iyagu wixi aadaragta dil meelay ku jihasnaayen ma jirin meelay u socdaan oo u calaamadsanayed may jirin waa tataar nacasa niman kani horta waa he tataar nacsa oo fulayo weliba tataarkuma baqan jirine waxaad ku garanaysaa war ma nimanka qodhin ya xerad in boqol iyo conton maxbuus laga hayo ma nimanka obacdoodi lagu jiro ma nimanka madax iyo mijo hargeysa tuban iyo burco iyo berbera sadaadka ee korbaan maxbuus yaro ay biraynayaan soo dhigaya midia ilaah baan idku dhaaraya maxau aragtaa bal soomaaliya u meel kastoo aada joogto maxaabiista laga hayo ee boqol iyo kontonka ah ee laba iyo tobanka korneyl ku jiraan umay tudin maxaynu odhan karaa haway haaway iga dhe waa haway allaayo wuxu xeeriyo ma garanayo balqordin iyo xeradin waxaan idiin sheegayaa cow haddaan isidhaahdo hablo siciid hartea oo gudaad somalilan jooga tira coob toban kun oo hablood way ka badanayaan xaasaska lagu qabaa toban kun way gaadhayaan a iyagu qabaan haddana gabad ay meel ka qabteen oo nin qabay ayay tay arosyarudhigeen ka ciyaarayaan war waxan waa cugdad war waxani waa waa waxsinimo war hablihiina maydaan trin edooyinkin umaydaan turin war ragga gacantayada ku jira e maxaabiista umaydaan tuin war kuwa somalilan dare madaamagaala heegt maydaan turin haaway dhimatay ibna sakajaan waxshi iga dhe waxshi ibnow waxshi iga dhe waayo anigoon anigu odrhan ummadda soomaaliyeed baaba garanaysaa inaanu qof soomaaliya qof maxbuusa oo uu dilay isagoo biraynaya waana hayaa imminka waana soo dhigi karayaa maxbuus yaroo ay qabteen intay bireeyeen weliba gacantana ka jaraya sawirkiisiina waa kan iga dambeeya ninka goynayey iyo magiciisa iyo magaca aabbihiina waanu haynaa halka reerkoodu yaalla waanu garanaynaa cabdinaasir cabdiraxman maxamuud baa la idhaahdaa waa niman bahara sama ah yuu u tuay mabaharasama uu turay ma madax iyo minjow iyo mas-uul waxay leeyihin buu u turay ma maxaabiista daarood nooc kasto ay leeyihinba eelahayuu u turay bal waxaanidi weydiyay haddaanu waxshi ibno waxshi ahayn xagguu u turay horta nimayahow waa waxaa waxa meesha joogaa wuxuushtaa waana la qabqabanayaa mid wal oo tallaabo qalada intaa in lee qaadana wuu no qorayay magaciisu ben walaah idiin sheegi maayo tallaabo kasta oo qaldan nin qaaday magaciis wuu qoreyay reerkoodu berta ay deegaan ulei guriga aabihiina waanu naqaanaa mealna nama soo xidho qaar baanu hoyooyinkood iyo aabayaashood keenay halkan taasi waa mid shan iyo labaatankaa nin ee lagu qabtay nolosha ee hubaysnaa ee reermiig ahay ragga xooggiisa ah aad baa baadhitaan loogu samaynayaa wixii ay soo galaan ilmo bakti gawrace wallahi anigu immika halkan waxba ka odhan maayo laakiin cidda haysee u taalla intaa markaynu dhaafno waxaan niman yaho idin sheegayaa nimankii huwan la odhan jiray يا الشباب تي يقولون كي سلا السودة باشا بانكوري وهي اسلح قرية اللي قروا هاي فوديا فار لوك الاسار وهاي اسكو مروك سنة مركان نمكا وحكا قوى الشيدالكي وحكا قوى الرصاصتي وحكا قوى الراشنكي هرغزية برعية بربريلو وريقيا فوستوين nin walba waa la qeybsaday waal adugu shan iyo toban kun oo fooste soo yibi adigu shan kun oo fooste soo yibi taana waxaanu leenahay oo aannu digniin culus u dirayna dadka kaalmaha haysta wasaaradaha ku shaqa leh maxaan ku haa maxaan ku ihaahdaa maxaanu a shirkadaha waaweyne shidaalka ilaa kaalmaha baayac mushtari dhammaantii waxaanu idiin sheegaynaa in laga doonayo bartan hadday shiidaal tahay iyo hadday rasaas tahayba in suuqa lagu jiro waxanu ley umadda somalilan meel kastoo aad joogtaan wada indhaahaada shiidaal kasta oo booyad gaadaya oo aad indhaahii labada indhood saartaan haddaad tihiin shacabka somaliland haddaa ciidan tihiin haddaad sirdoon tihiin haddaa c i d tiin shiidaal kasta oo magaaladan gudaheeda ka baxaya habeen iyo maalin waa in dabagal xooga la saaraa suuqaqa rasaasta iyo qoryaha lagu iibinayo waa in culays xooga la saaraa dadka shandadaa sita ee baxaya ee baabuurtaareeaa bala ku baxayaely aad loo baadhaa waxaweeye nimankii waxay doonayaan iyagoo somalilan la dagaalamaya inay rasaastii suuqyada shacabka iib kaga soo doontaan waxay doonayaan inay shiidaalkii halkan u soo doontaan waxaa weye waxaanu u sheegaynaa dowladio shicibba arrintaasi waa arrin khatarteeda leh waa in la ilaaliyo waa in la dabagalo waa in laga fejignaado arrinta noucaasa waayo ninkan kaalinta haystaa looma baahna dee inu lacagta eego marka haa laba boodood naga yibi e walba qiimo sare ku dhufto eelahaa waanu kaa siisannay haahayn lacagta lakiin waxaad tidhaahdaa nimanka shidaalkan intan siisanaya xaggay ku wadaan shidaalkan xagguu u bahayaa isla marka aad lacagta gacanta kaga dhigto waa inaad telefon garaysaa hay-adaha ku shaqadale booliska laamaha dabagalka cid kastoo ku shaale waa telefonarasaa saasa lagu qaban karay hadii kale kaalintaaad haysato lafteeda waa kii lagu gubakaawa oaiwaxaan idin sheegayaa dadka ku nool jamhuuriyada somalilan waxaa la idhaa xanuunka bacteriada waa la iskaadsiiyaa fyruskana waa la isqaadsiiyaa waxa weye naxliga iyo cuqdadda iyo xumaantana waa la iskaadsiiyaa waxaanuu aragnaa dadkan ku nool somalilan inay yihiin dad mid ah waxaanu u aragnaa inay yihiin dad walaala ah waxaanuu aragnaa inay yihiin dad cadow qua leh waxaanuu aragnaa inay yihiin dad mabda quda leh waxaan u aragnaa inay yihiin dad calan qula le waxaan u aragnaa inay yihiin dad dal qura le waxaanu u aragnaa dad wadaago dheef iyo dhaqan iyo waxaanku yihi diin iyo midab iyo walaaltinimoba waxa weeye marka ay noocaa tahay dilaalada faraa badan ee suuqa ku jira ee mar ba laba reer isku xudhuudhaynaya ee mar ba hadal naxli islasoo taagaya midaha boqol jee horanuka hadaay anshaxumada naxliga midaha baarlamaanka waxaan orhan lahaa waa in laga soo saaraa xeer xakamaynaya liannahu qofbaa intuu iska soo taago ma intuu isasoo taago ama madaxda qaranka ha noqoto ama ha noqoto maxaanku haahdaay dalka ha noqoto ama midnimada iyo gonisutaaga somalilan ha noqoto yani waxaba intuu meel kaga dhaco weliba sumarxabaynaya oo atooro iska dhigayo weliba wuxuu maalin walba kala dilayaa afarta meel ku wada qayilaya wuxuu maalin walba kala dilayaa labada qoriga wada sita wuxuu maalin walba kala dilayaa midnimadeenna wuxuu maalin walba waxu dhimaya gooniisu taaggeenna iyo calankeenna iyo jiritaankeenna waxaanu sheegayaa dadkayaga wanaagsan ee somalilan darka ah waa la guraya qodxa ah qodxu wa naga dhammaanayaan dhaqdhaqaaq kastoo ad aragto oo meel ka yimaada cid baa ka dambaysa halkaa inamadii galay buurtaa gacanlibaax beeshii ay ka soo jeedeen dowladda iyo shacabka somalilanba ballan bay la gashay ballankaa ay la galeen sidii ahaabay u oofiyeen waa ogeydeen oo way ka soo dareeriyeen dhibbooyadii waxay u kala direen xarumaha tababarka ciidanka n inta shalay ta dhacday soomaalida waxay ku maamaadaa hal diidaysaa geeday ku xuqato ma weydo qaladka shalayta dhacay waa ogtihiin iska daa wax ka badaneh boqol nin hadday meel isugu yimaadaan oo ay wax go'aansadaan oo ha dhowto wacyigelin lagu sameeyo o lala warsaan isan mahaysan oo ay sagaashan aqbasho toban la waayi maayo yihaahan no ma yeelayno inamadaasi dhowr iyo tobankaa inan ee shalaytbirco waxaa ka sameeyey waa qaar looga fadhiyo odayaashooda waa qaar looga fadhiyo wixii gaarigan ay la careen ma mayahayn qaar ku noqonayo shiikh mayahayn qaar ku noqonayo maxanku gacanlibaax mayahayn qaar ku noqonayo ciidamadii ay la joogen de waaba la kala diray may ogolayn ciidamada halkaa joogaa qaladka intaa laeg waxaanay caddeeyan ciidamadu tii dhoqosheyna inaana kula socon taa lafteeda dareen baa dadka qaar ka muujinayaan marka ciidankuleeyii anagu taa dhoqosheyna ma naan kula socon gaaiga tanna kulama soconno oo xaa taa wada dhegeysanayseen halkaasina inamadu marka la wareysta iyagaa ka warami waa la cafeyaya waa inamadii qaranka waa inamadii lagu dhaadan jiray raggii nuuxtaani uu afkiisa kaga dhaatay baa ka mid ah waa inamadii ciidanka qaranka waa inamo khatara oo iska saaray meel huwan balse ama maskax ka weyn ha hesho ama iyaga si kale waxaysu tusaan waxaan halkan uga dirayaa raggan aqoon u laaho badan baa ku jira ilmaadee rayaalow maanta ma aha maalintii aynu gudaheenna ka dayi lahayn maanta maaha maalintii aynu isu fiirsan lahayn maanta maaha maalintii cadow aynu isu noqon lahayn walaalaynunay dad wadadhashay baynunay ummadda somaliland meel ma kala jirto waa magac qudha oo ku midaysan jamhuuriyadda somalilan maadaamayn adeerow ay intii idinka badnayd ciidanka ay aqbaleen madaxda reerka waxa u dhimina boqoradeenna waxa u dhimina sulaadiinta waxa u dhimina magaca waxa u dhimina idinku waxaisu dhimina qiimihiinni iyo magiciin iyo darajadiini waxa u dhimina sharaf iyo karaamaidin oolayd rag dalkan usoo halgama baa idin oolayd rag maanta cadow lagu hadlayaabaa idin oolayd odayaalbaa leedin waxaa ka hadlaysaan iyaga u sheegta gawaadhidana iska celiya odayaashiina ayaa dhammaynaya haddii aad sheeganaysaan wax markaa waxaan ley saaxiibayaalow halkaa ka noqda xaqiiqaduna waa inaynu maanta cadow quran la leenahay meel quran aynu wada jeedno intaa markan soo dhaafo tii hore aan ka hadlaya baan u noqonayaa dadka la fadhiya meelahaa naxligow kadaaya reeraa ka daaya reeraa midna waxaan usoo jeedinayaa labada reer ee laleeyahay halkan calisaahid agtiisa laba ciidanba isag fadhiyao in dabeed inamada yarba intay dhex yaaceen kuwaana ku riay kuwaana ku riday oniyo maxaa iskiinag dhigay idinka arintiina markii la dhameeye waa loogaa meeshu waa calisaahido waynu garanaynaa galowgaa ku baktiyey ugaarima joogto shimbirii baa ka tegey qurax iyo ciid we niis waxanma mashruu ba wabaa lagu qaataa warnin halkan illaa iyo maalintan dhashay saasuu dadku u oolaayo waxankui ila bela ngumasogo rangumss dadku ahanbu ahaanayaae ma busaaradahanaa keenay in laba nimbe meel ciidankuriyo biilka lagu siiyo waaxaas waa ceeb wawaxaas waa sharafdaro wawaxaas waa karaamadaro dowladdana wa ku kala kaxeeya meesha annagu ma garanayn halkaa maanaan fahmin taaridu markhaati ma wedo taariikhdu markhaati ma weydo runtuna markhaati ma weydo xaqiiqadu markhaati ma weydo waxaan idiin hayaa nsiyaasiyiintii waaweynaa maxaan ku idhaahdaay saraakiishii waaweynaa ee soomaaliyadii dalkii laysku ohan jiray ka jiray ninkii la odhan jiray master dolal oo aad wada garanaysaan khibrad ahaan iyo waaya arag ahaanba inta uu u leeyahay soomaaliya ayaa waxaa uu ka sheekeynayaa wararta soomaaliya ayaa la yidhaahdaa iyo etoobia la yidhaahdaa horta xadka somali iyo etobia ay wada leeyihin waa kee wuxuu caddaynayaa xad inuu yahay intaas somaliland u jeexan xad innaga iyo etobia inoo kala jeexan oo kale ma jirto ma jiro taliyaani xad ma jeexin haddaa ka murantaan buu leeyahay xadkan somaliland waxhadaba innagiyo etobia intaas u kala jeexan markaa mayaa suuro gelaysaa xadkan iloo kala jeexan innagiyo etobia saa ilogu kala jeexan ee xaggaa markuu laabanayaabaan diidaya intaa hore waan ogolay waxaa wey yaan ka hor dhicine bal horta ila dhegeysta wa adnintaxuun

ee kinya somaalia iyo etobia meeshay isaga yimaadaan suufka mandheera iyo beled xaawo eaisaga imaadaan oonaheeda ebigu markuu halkaa maro alkaa bled awo afka ka galo meel yaroo laga talaabaa jira da aiada nsiba layida ilada nsiguna waa sade geesoodka kale maraadgesoodka geestii iaa sade geesoodka beled aawo uufka iyo mandeera

markaa dolal waa maqlayseen ninkan dolal laidhahdo waamaqlaysen warba horta waaa weydiiyey raggale somalilan xadeeda ma oglin odayaal reermihii o gadhaadherole nrm madulsimawr adu waa noocaasu socdaae bal waxaad ku ogoshaa kan marku saa u laabtana aadku diideysoadaa ka sheean laakiin dolal wu adea ad kaleba jir waaad layihaado oo kalea إن أنت أنا جاي قال لف طيلا أي يا بنو أوجي السدا حك اللي بين أنا وترين هل كا واحد أو أيكو عضينا يسا بالحقيقيين رسميا عد عد إيه وكلا قرنيا عد أدوية دول حليل عد حرنا بس ليسي عد مهمة دو إلى أهيت سومالي لأن. لأنه مرة دعاء inaanu xad kaleba ka jeexnayn somalia etoia dhexdooda waxaanu idin leenahay ninkii aaminay nikiami aan aaminanoba xadwakaa waanuna gaadanaa waanu tegaynaa waananu xidaynaa adigu meshii xad ku ahaan jirtay ee aad garanayso ku waalalow dolaala waxaan leahay nw salaan sare waad mahadsan tahay taarikh baad soo saartay ajaaiba wuxuu yihi xagganunbay etobiana buur yar ciidankeedu ka fadhiya agganna somalabaa ka faya maad baaintaa markan ku dhaafo warkii dolaal waxaa jira war ay dadweyne ku wareereen arrin dadweyne ku mashquuleen nin yaroo halkan la siidsido sawirkiisa ninkaa waxaa qabtay laamaha ammaanka anigoo weliba aad ugu hambalyaynaya laamaha ammaanka in ay ku guulaysteen shaqada sharaf iyo karaamana ugu haya gacanna u taagaya maadaama ay gacanta ku dhigeen haybe caligaas oo ay xagga hooyo ka walaalan yihiin khalasmaan haybe caligaas oo ay xagga hooyo ka walaalan yihiin master kalas man oo ahaa ina kii ku dheeldheelayey faysal cabdi botan iyaga oo kala ah reer hagar iyo bahara same sirdoonka marka hore u qabtay kalaas muuqadanayn waa laba nino hooyo wada dhashay markaa waxaan leeyahay ciidamada dabagalka si wacan baa u shaqeynaysaan kale sii kordhiya inanka had iyo jeer ku soo digta maxaabiiste ama gowraca ama bireeya ama sidan yeelowna sidanoo midhan baa gacanta usoo gelaysaan waxaan jecelahay inaanu gacanta ku dhigi doono ragay ka mid yihiin cabdimadoobe iyo rag kale oo calaamadsan oo aan magacyadooda halkan laga sheegin cabdina waxaanu sheeganaa isaga waabu caanbaxo waaba cadaystay laakiin rag baa jira warmogaan lagu qaban doono markaa niman yahow halkaa waxaausheegayaa shacabkana daawanaya ninkaa waxaa ladhahdaa haybe caligaas ninka laydi leeya waa lagualdaya lagu qaldi maayo aawalaalkii o hoyadii dhashay waa nikalaha qalasman sidaa ula socda gacantaa lagu hayaa cidana dabagalkana waxaanu leenahay ila ama ammaankaba waxaanu lena waa ku mahadsan tihiin halkaa hawshiina kasii wada qaar dambena waanu qaban doonaa waaan intaa ku daray waxaan intaa ku darayaa in inan halkanah oo somalilan darada oo ah hablaha wax arkaya ee dareen kale una badan dhinaca ethoobia ayaa waxa ay halkan ka sheegaysaa ninkii gala dagaalka iyo waxa ku dhacay ninkan aada dhayeelsanaysaane meelo soko eegaysaan waxaaba la aaminsan yahay inuu xataa ku lug lahaa ilaa too towariski waa siday ina leedahay bal hadda aada iyo aada iyo aada ila dhegeysta inantan dareenka badan ee somalilan daradda ah iyo sida ay warkii soo kooban garaadgala dagaalka ugu guulaysatay soo danadeeranmagaraad cali ee ku xidhnaa wadanka etobia kuxidhnaa waxaa lagu soo saaray argagixisadii u weynayd ee barigii laba kun iyo kodiilabadii kun iyo labadiimihad miselaadi kun yo kodii mataanihii laga qarxiyay maraykanka ayaa ku soo baxay ya waal nman hulma dhaymale baa layidhi aide sababana waa lay joogay

caalamkuwuu ogyahay ciidanka qarankana waxaan leeyahay war maalinkan maanta ah waxaan ku uhi idinka oo isku duuban oo mida oo aan waxba idinka dhiman ayaa gacanta ku dhigaysaan ilaa iyo halka duunaysaan moraalkiinu ha sareeyo waxaynu ku soo gebagebanaynaa war waa inoo garoowe iyo wakti aan dheerayn haddii ilahay idhahdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu